أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسل والو ورك قبل نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هاد نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قمبيل كفر الدهو ورك يقدم بيه وقبل نمي التلاتة أخذ بها حساسي عينو سسعد فضلاً نلاتشوك حق حساسي الروبلي او ديري قرشه أحمد مدوبي يقود لابي إسلام مركاسين الشيغي إن أوسان كأخبار الدورين واربحينا ذا أي وطان رئيس الوزراء صوماليا محمد حسين روبلي أيا شركة مانت مقدشة كفوري كود ديري إسكودي أي أحمد مدوبي يقود لابي كودونيين إن وحلوغ بدلو قضب كميد أي هشيسكي دورشادة أو لحرير ديغان دورشدو دا لبداني مدحوين قوبالي دا أيا دونيي إن وحلوغ بدلو ديغان كدورشوين كاللغو هشيي إن دورشادة أي كدادو أو أحلب مغالو هالكي مامول قوبالي با إيو مغالة مقدشة أو أي كدعيسو دورشادة حلبانة وقوي إيو بنادريغا علي قود لابي أحمد مدوبي أيا تابدل كيدر ربي إن دورشادة أي كدادو أو كليا جوهري كسمايو أيا دا أو أي كو أدك تهي إن أي كو قبطان بلدوين إيو قربها ري سيدكو عد هشيسك دورشادة labadani madaxweyne oo ay danta isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladooda laga taageersanayeen Hiiraan iyo gobolka Gedo waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi dega iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo ka soo horjeeda si kastaba arintani ayaa sida ay calansida media xog ku heshay waxa ka hor yimid Ra'iisul Wasaare Roble oo sheegay in isbeddel cusub oo lagu sameeyo heshiiska doorashada uu horseedi karo qalalaasa siyaasadeed oo cusub Ra'iisul Wasaaraha ayaa labadan madaxweyne goboleed ku qanciyay inuu kala shaqeyn doono xal doorasho loogu qaban karo beledweyne iyo garbahaaray diidmada Roble ayaa waxaa sidoo kale si dadban maanta u xaqiijiyay faayeenka maxamed ibraahim macallimo oo yiri ma jirto wax qorshe ah oo laga leeyahay haba yaraatee la bedelo qorshihii ama heshiiskii 27-dii may si kastaba ha ahaatee qorshihii axmed madoobe iyo roble ayuu gabi ahaanba dhexda ku kala dhuftay roble dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed oo haatan kuwada sugan muqdisho ayaa xalay yeeshay kulan gaar ah oo ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee sanadkani la filayo inay dalka ka dhacdo kulankan oo saacado badan qaatay ayaa labada hogaamiye waxay ay diiradda ku saareen xaaladihii ugu ee soo kordhay iyo fulinta heshiiskii 27-dii may laga gaaray qabsoomidda arrimaha doorashooyinka kaas oo muhiim u ah doorashooyinka dalka sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedka galmudug iyo koonfur galbeed ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ku saabsan labada maamul iyo wada shaqayntooda waxa uu kulankani sidoo kale ku soo aadayaa iyada oo haatan caasimada uu ka socdo shirka golaha wada tashiga qaran ee looga hadlayo doorashooyinka soomaaliya shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominaya ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble waxaana goobjoog ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamulka hirshabeelle oo shirkaasi uga qayb galaya aaladda zoomka asigoo jooga dalkaasi turkiga wararkan helayno ayaa sheegaya in qodobada qaar ee ku jira heshiiska doorashooyinka wax laga bedelayo haddii ay suuragal tahay sida in la yareeyo tirada ergada soo dooranaysa xildhibaanada iyo in la koobo magaalooyinka ay ka dhacayso doorashada durbaba laakiin waa laga diiday qorshihii axmed madoobe iyo guudlaabe dhinaca kale magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaa maanta kulan ku yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha hirshabeelle maxamed bashiir qaasim daqarre oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka hiiraan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka FAO kulanka oo saacado badan socday ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta howlaha mashaariicda biyo xireenka webiga shabeelle ee deegaanada hirshabeelle gaar ahaan magaalada beledweyne wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha hirshabeelle maxamed bashiir qaasim daqarre ayaa sheegay in kulankani uu ku soo dhammaaday afgarad iyo in mashaariic biyo xireen la sii wadi doono sida uu sheegay sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in la xalliyay murankii ka dhashay muuqaal dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey oo guddoomiyaha gobolka hiiraan uu eedeen ugu jeediyey hay-adda FAO isla markaasina uu dhagta dhiigga u daray raggii sheeganayay hay-adda FAO ee sheegay inay dhaqaale geliyeen laakiin guddoomiye cali jayta ayaa sheegay in mashaariicdan biyo xireenka iska kaashadeen shacabka soomaaliyeed iyo reer hiiraan isla markaasina wax qarash ah aysan kaga imaanin dhanka FAO muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada ku faafay iyo raggii caddaanka ahaa ee ka socday hay-adda FAO ayaa madaxa gacnaha saartay isla markaasina waxay ogaadeen in lacagihii loo soo dhiibay biyo xireenka beledweyne la musuq maasuqay sidoo kale maamulka hirshabeelle ayaa wada dadaalo ku aadan sidii magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan looga baajin lahaa fatahaadaha ku soo laablaabtay markasta oo barakac iyo khasaare xooggan u geystay shacabka soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya wasiir ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya saaxiibna la ah farmaajo ciidan iyo hub aad u fara badan urursanaya wasiira dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan dheere ayaa lagu waramayaa inuu ciidamo beeleed ku diyaarsanayo duleedka magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose halkaasi oo ay ku badan yihiin qoyskiisa ama dadka uu ka soo jeedo cabdiraxmaan dheere ayaa gacansaar xooggan la leh ururka al-shabaab iyo sidoo kale fahad yaasiin qaraabo yihiin
ورأي هشا على سيدا ميديا يا شيخ يا إن وزير كاو سياسة أهان آد وقو سوهر جيدا أحمد مدوبي إسلامر كاسين آد وقو دوما دحوينا وقتي وكاد عاي فرماجو إيا تليا هندسا وحان الله فيلا يا إن كرسيجي سلاغو دورتا كسمايو مادام وحا صورة قالاه إن كرسيجا سلو وري جود دك مدى قربها ريها سياشي وحا هاد سعودة دادال لدونا يا إن ديغان دورا شادا مامول قوبالي ديدا لغو سوكوبو من هالمقالو ila wareedo low kulsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in wasiir Cabdiraxmaan Dheere uu beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beesha ah kuwaasi oo sugo amaankiisa hadii ay dhacdo in uu tago Kismaayo ama la isku dayo in la boobo kursiga beesha sida uu u sheegay odayaashii deegaankaasi wasiir Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna ku jiraa shakhsiyaadka xogga geliyay in uu beddesho kursigiisa inkastoo qorshahaasi suuragali waayay Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale ah ninkii ka shaqeeyay heshiiskii uu wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Diin isugu soo dhiibay dawladda federaalka Soomaaliya uguna soo goostay Jubbaland doorashada Soomaaliya ayaa loo arkaa in sanadkani ay ka adag tahay sanadihii hore waxaana sababta lagu sheegay ahmiyadda ay doorashada sanad kaani leedahay iyo siyaasiinta Soomaaliyeed oo aad u kala fogaaday muddooyinkii dambe si kastaba ha ahaatee wasiir Cabdiraxmaan Dheere ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inuu gacan saar xoogan leeyahay ururka Al-Shabaab maadaama qaraabo ay yihiin Fahad Yaasin awood culusna uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya dhinaca kale magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi ah ugu furmay shirka golaha wadatashiga qarankaas oo looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka ee dhacaya sanadkan aynu ku jirno shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble waxaana ka qayb galayay hoggaamiyeyaasha maamul goboleedada dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho furitaanka shirka ayaa dood adag ay taagneed kadib markii uu qaadacay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe kaasi oo ugu dambeyntii lagu qanciyay tabashadii uu qabay waxaana shirka uu uga qayb galay aaladda Zoomka ahi isaga oo jooga dalkaasi Turkiga arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlay shirka waxaa ka mid ah kattashiga dib u dhaca ku yimid qodobba qaar heshiiskii hore loogu saxiixay magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii 27-dii May ee hanaanka doorashada dalka ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyay wuxuuna shirka ka socdaa teendhada Afisione oo ku dhex taala xerada xalane oo amnigeeda si weyn loo ilaaliyo Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad kala guur ahay waxaana la isku diyaarinayaa doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha si kastaba ha ahaatee weli kama soo bixin qodobo lagu heshiiyey maadaama qodobada qaar ay u baahan yihiin in la falanqeeyo isla markaasina la tashiyo la sameeyo saacadaha soo socda ayaa la filayaa in qodobo muhiim ah laga soo saaro shirka wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho dhinaca kale Roble iyo qoorqoor hospitaalka ku booqday dhaawacyada dagaalkii wasil iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya dadkii dhaawacyada la keenay magaalada Muqdisho ayay ballanqaad xoogan u sameeyeen Roble iyo qoorqoor ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu weheliyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor ayaa isbitaalka ku booqday askar iyo dad rayid ah ku soo dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanada wasil ee gobolka Mudug ra'iisul wasaaraha oo isdul taagay dhaawacyada ayaa dhaqaatiirta ka dhageystay warbixinta la xiriirta dhaawacyada isagoo u rajeeyay caafimaad degdeg ahay waxa uuna uga mahadceliyey sida geesinimada leh ee ay isaga caabiyeen cadowga Al-Shabaab oo deegaankaasi soo weeraray si kastaba ha ahaatee Axmed Qoorqoor ayaa asna u ballan qaaday dhaawacyadaasi in ay meel sare kaga soo hari doonaan ilaa ay ka bogsadaan sida la wada og yahay mas-uuliyiinta ayaa marka ay ku booqdaan shacabka Soomaaliyeed isbitaalada waxna u ballan qaadaan ayaa inta badan dib u fulin isla markaasina dibna u soo booqan si kastaba ha ahaatee deegaankaasi dagaalkii ka dhacay ayaa waxaa la sheegay shacabka ku nool in ay qoryaha qaateen isla markaasina iska celiyeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee weerar xoogan ku soo qaaday deegaankaasi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.